maalin wanaagsan meel kastoo aad nagala socoto. Waa 3 December 2020 sanadku waa 2022. Goorshoogtu waa 5:00 galabnimo oo goobaha barnaamijkuna waa dunidii maanta. Qodobadaan idinku hayna maalinkan maantaana waxaa ka mid ah xaalkii ugu dambeeyey halka wax marayaan xiisadii Muqdisho ka taagnay. Golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya oo farmaajo ku eedeeyay inuu afgambi isku dayay. Shariif ayaa warbaahinta la hadlay. waxaan ku leenahay horta la dafadaa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad in badanaa soo samaysay waa lagu soo dadaalay meelaha la soo gaarsiiyey wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabina madaxtooyadusa sidaa ayay u aragtaa inay afgambi wadeen wallaahi warkaasi dee maaha warsan iyo raadleh waa la yaqaanaa afgambi erigaas macnaha uu leeyahay macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahayna maaha wasaaraha waxaa loo diray doorasho muddo 14 bilood ah ayuu arrintaa waday waana ku guuldaraystay mukhtaar roobow warqadda lagu doonayo xogta xadhigiisa sidee u arkaan siyaasiyiinta uu dooda jirtay ereer koonfur galbeed barnaamijkaad ku maqli doontaan doorashada kuraasta aqal koose ee jubbaland ka socota xilli ay musharaxiin sheegeen in loo diiday ba inay tartamaan iyo weliba barnaamij gaar oo ku saabsan doorka soomaalida qurbaha iyo siyaasadda iyo qodobo kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin barnaamijka waxaa wadajir soo saaray axmed nagaashi iyo faarax lamaane anigu waa cabdiraxmaan cali dhimbiil ahayna waan idinla socodsiinayaa ee galab wanaagsan qodobadaas oo faahfaahsan inoo soo socon sidaad noga barateen balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka axmed mursal galabta diyaar leeyahay axmed mahadsaned dhimbiil maxkamadda sare ee dalka ruushka ayaa mamnuucday mid ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee ugu da-da weyn dalkaas laguna magacaabo memorial iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in hay-addaasi ay jabisay sharci dhigaya in hay-aduhu ay isu diiwaangeliyaan sidii wakiil shisheeye dacwadoogayaasha ayaa sheegay in hay-addaasi la mamnuucay ay sawir been ah ka bixisay midowdii soofiyeedka oo ay ku tilmaantay dowlad argagixiso ah oo gabaad siin jirtay islamarkaana dhaqan celin jirtay dembiilayaashii naasiga hay-adda memorial ayaa loo aasaasay inay ilaaliso xusuusta dhibanayaashii dadkooda la laayay xilligii staliin balse waayadan dambe waxa ay si adag uga soo horjeeday cadaadiska lagu hayo dadka mucaaradka ku ah madaxweyne putin xukuumadda moscow ayaa ku adkaysanaysaa inay si fudud u dhaqangelinayso sharciyada lagaga hortegayo xagjirnimada iyo in dalka laga ilaalinayo saamaynta shisheeyaha qareenka u doodaya hay-adda memorial genry rensik ayaa sheegay in xukunka maxkamaddu uu yahay mid siyaasadii ay ka dambayso waxaan isku afgaran weynay go-aanka waxaan qabnaa inuu yahay mid sharci darro ah oo aan loo qiilsamayn karin sheegashadu waxay ahayd inaan qaamaysannahay kiisaska noocaas oo kale ah waa kuwo siyaasadaysan dacwadanna ma aha mid ku filan in hay-adan dowli ahayn lagu xiro sidaa daraaddeed waa waajibna saaran qareenno ahaan waxaanan xaq u leenahay inaan racfaan qaadanno waxaan adeegsan doonaa waddo kastoo sharciyeed oo aan ku nasaqi karno si sharci ah go-aankan shiinaha ayaa maraykanka ku eedeeyey inuu khatar geliyey cerbixiyeennada isagoo iska indhatiraya waajibaadka hoos yimaada heshiisyada hawada sare shiinaha ayaa horraantii bishii diseembar dacwad u gudbiyey qaramada midoobay taasoo ku aadanayd in xaruntooda hawada sare ay laba jeer qaaday tallaabo ay kaga hortegayso in ay ku dhacaan dayax gacmeedyada ay hawada sare u dirtay shirkadda space x ee laga leeyahay maraykanka isniintii ayaa shacabka shiinaha internetka isticmaala waxay aflagaadeeyeen aasaasaha shirkadda space x elon musk kaas oo gawaaridiisa korontada ku shaqeeya ee tesla ay markaasi aad caan uga yihiin shiinaha saynisyahanada ayaa ku booriyey dowladaha qaar inay xogta isweydaarsadaan si ay u yaraadaan isku dhacyada qalabka hawada sare loo dirayo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee shiinaha oo lagu magacaabo chao lijian ayaa ku booriyey maraykanka in uu markaasi mas-uuliyad iska saaro hawada sare marka uu ka howlgalayo maraykanka wuxuu si isdaba jooga u sheegtaa inuu leeyahay fikraddu gaara oo ku aadan mas-uuliyadda uu iska saarayo habdhaqanka hawada sare laakiin wuxuu iska indhatiraa waajibaadkiisa heshiisada caalamiga ee ku saabsan hawada sare taasoo halis weyn ku ah badbaadada cerbixeennada hay-adda samafalka ka shaqeysa ee safe the children ayaa xaqiijisay in laba ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay dalka myanmar kadib markii sabtidii hore la helay haraaga maydadka dadka badan 30 qof
war qoraalaha oo ay soo saartay hay'adda samafalka ka shaqeysa ayaa waxa ay ku xustay in sida ay uga xuntahay dhacdadaas, waxayna sheegtay in gaarigii ay wateen shaqaalahaas la gubay kadib markii jamciihii militariga Myanmar uu weeraray ama uu ku weeraray shaqaalahaas gobolka Kayah ee ku yaal bariga dalkaas. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 35 qof la dilay islamarkaana meydadkoodii la gubay. Hase ahaatee militariga Myanmar ayaa eedeymahaasi beeniyey. Dooni ay saarnaayeen ugu yaraan 100 qaxooti Rohingya ah ayaa la helay iyadoo ku ciladeysan xeebaha gobolka Aceh ee dalka Indonesia. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa ku boorisay xukuumadda Jakarta in dadka doonidaas la socda oo u badan dumar iyo caruur ay u ogolaato in ay soo degaan, balse Indonesia ayaa sheegtay inay dib u hagaajin doonto doonta ciladowday, sahayna siin doonto iyada iyo rakaabkeedana ay dib ugu celin doonto biyaha Malaysia. Boqolaal qaxooti ah oo ka yimid Myanmar ayaa gaaray gobolka Aceh tan iyo markii militariga dalkaas ay 2017 laayeen dad rayid ah tuulooyin idilna ay cagta mariyeen. Ugu dambeyntiina xukuumadda Sri Lanka oo dhaqaale xumo ba'ani ay haysato ayaa qorsheynaysa in ay xirto 3 xafiis oo diblomaasiyadeed si ay kharashaadka u yareyso. Safaaradaha ay Sri Lanka ku leedahay dalalka Nigeria, Jarmalka iyo Qubrus ayaa la xiri doonaa wixii ka bilowda bisha Janaayo ee nagu soo aadan. Dhaqaalaha Sri Lanka oo si weyn ugu xiran dalxiiska ayaa waxaa si ba'an u waxyeeleeyay fayraska corona ee caalamka sida weyn ugu faafay. Kaydka sarifka lacagaha qalaad ee dalkaas ayaa hoos ugu dhacay 1.6 bilyan oo dollar, taasoo micnaheedu tahay in dadweynaha dalkaasi ay bilaha soo socda ku dhibtoon doonaan sidii ay isaga bixin lahaayeen agabka ay ka soo dhoofsadaan dibadaha oo cuntadu ay ka mid tahay. Warkii caalamkuna waa naga intaas aan dib idin kugu celiyo dhimbiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC sida ay dhegaystayaal u diyaar garoobay barnaamijkeeni galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda xafiisyada dowladda ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa si caadi ah ku soo laabatay maalin kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shalay sheegay in lagu horistaagay inuu tago xafiiskiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeen hore sheegay inuu shaqada ka joojiyay ra'iisul wasaare Rooble kadib markii uu ku eedeeyay musuqmaasuq, balse ra'iisul wasaaraha ayaa ku go'aansaday shaqa joojintaasi iyadaa loo soo jeediyay. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay hay-adaha dowladda inta doorashada laga gaaray. Haddaba si aan u helno wararka ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho, waxaa toos ugu jira khadka wariyaha BBC ee Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal inagu bilow xaalki ugu dambeeyay iyo halka wax marayaan. Cabdiraxmaan, xaaladda magaalada Muqdisho way degan tahay, gaar ahaan waxaa siday caadiga ah shaqooyinkooda oo bilaabay xafiisyada dowladda ee ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waxaa si caadiya maanta u shaqeynaya xafiisyada golaha wasiirada, xarunta golaha wasiirada ee Finland Soomaaliya, iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaas lamida waxaa shaqeynaya xafiisyada kale ee xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha. Wadooyinka iyo iliinada laga soo galo guud ahaan xarunta madaxtooyada ayaa maanta sidoodii caadi iyana ahaa oo ciidamadii shalay markii hore lasoo kordhoobay intoodii badna waa laga qaaday. Ciidamadii ilaalada koofiya casta oo keliya ayaa jooga baraha control ee laga galo xarunta madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la qaaday ciidamo xalay hadlay oo sheegay inay ka soo horjeedeen sida ay sheegeen tegistii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada, islamarkaana ka soo horjeedaan warqadii madaxweynuhu ku sheegay inuu shaqada uga joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka guud ahaan waxaad moodaa in xaafadaha iyo wadooyinka madaxtooyada ku dhowba ay noloshu si caadiya ay hadda tahay oo wax xiisada aanay halkaasi ka jirin, inkastoo weli khilaafkii labada mas-uul madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu sidiisii u taagan yahay oo madaxweynuhuna weli ku adkaysanayo inuu ra-iisul wasaaraha shaqada ka joojiyey. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegaya in madaxweynuhu waqtigiisu uu hadda dhammaaday, islamarkaana uu yahay murashax madaxweyne, waddankana uu isagu mas-uul ka yahay. Guud ahaan hay-adaha dowladduna ay tahay inay isaga ka amar qaataan. Marka xaaladdu way degan tahay xiisadaa siyaasadeed marka laga tago Cabdiraxmaano. Ibrahim, bal marka aynu eegno dadaaladii isu soo dhaweynta, ma socdaan, mase jiraan dadaallo noocaasi?
waxaa jira xubno ka tirsan golaha wasiirada oo u kala dab qaaday labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xubnahaas waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaa ka mid ah xubno ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka. Maanta waxay laba jeer arkeen ra-iisul wasaaraha oo ay xafiiskiisa ugu tageen. Sidoo kale waxay u tageen madaxweynaha markii hore. Intay ra-iisul wasaaraha u tageen ayay haddana markii dambe xafiiska madaxweynaha madaxweynaha uu ku qaabilay. Markii dambena ra-iisul wasaaraha ayay kusoo laabteen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar oo BBC da la hadlay, oo ay wax ka weydiisay dadaalkooda ku aadan sidii labada mas-uul khilaafkooda loo xalin lahaa. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi meel wanaagsan u marayso. Labada xafiisba aada looga soo dhaweeyey tirooyinkii iyo soo jeedinadii ay wadeenna ay labada mas-uul madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay aragtiyadooda dhegeysteen. Marka wuxuu sheegay in dadaaladaasi ay socdaan, doonayaanna in ay ka mira dhaliyaan in xiisadda iyo tenshinka hadda taagan sidii hoos loogu dhigi lahaa, isla markaana xal looga gaari lahaa khilaafka gelinkii dambe. Sidoo kale waxaa magaalada soo gaaray madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedyada dowladda federaalka tirsan ka mid a Axmed Cabdikaari Qorqoor, madaxweynaha Galmudug. Gelinkii dambe waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda oo aad arkayso inay markii horeba khilaafka labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay la kala safnaayeen. Xubnahaas soo dhaweeyey waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka Gaashaandhigga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare. Dhammaantoodna waxay kasoo galbiyeen garoonka diyaaradaha, wuxuuna degay hotel ku dhow gegida diyaaradaha. Waxaa la filayaa inuu isaguna qayb ka noqdo dadaalada la doonayo in labada mas-uul khilaafkooda xal looga gaaro. Marka Cabdiraxmaan, waxaa socda dadaaladaas ay xubnaha golaha wasiiradu hadda wadaan, oo inkastoo aanay rasmi ahayn, haddana ay dhinacyada uga kala dab qaadayeen oo ay xafiisyada labada nin ama labada mas-uulba ay maanta tegayeen. kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo xogta u dambeysay inala socodsiinayey. bal haatanna haddaynu egno dhanka kale, golaha midooda musharaxiinta ayaa hadal qoraal ah oo ay soo saareen. waxay ku cambaareeyeen, waxay ku tilmaameen isku day FKMB oo ay ula jeedeen khilaafkii keenay in ciidan la geeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. waxay eeda dusha ka saareen madaxweyne farmaajo ay ku tilmaameen madaxweynihii hore, waxayna intaa ku dareen in dacwad lagu soo oogo madaxweynaha. Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan ahayn in ciidanka loo adeegsado khilaafyada siyaasadeed. waxaan ku leenahay hargalada kadaa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. in badanaa soo samaysay waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabina. sidaasoo kale ummadda Soomaalida maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxalada adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaana dhiig oo daato ayadana sabab ha u noqonin. intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya sida u jilcan tahay inaan waxeeda dul istaago. tilaabtii shalay dhacday waxaad gara kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay. sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinba maalinta ka dambeysa waa sii wiiqmaayeen, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsaneyn waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan. taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray. waxaan rabnaa dalkaanu inuu noqdo dal ku dhisan sharci, dal ku dhisan doorasho xor oo xalaala, dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo. taas ma aha mid laga tanaasuli karo. madaxweyne aan looga tanaasuli karin, ra-iisul wasaar aan looga tanaasuli karin, baarlamaan aan looga tanaasuli karin, cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin. sidoo kale waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha u daayo shaqadiisa. madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay inti karaana. doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hogaaminayay, waa soo saxiixday, raalliyaad ku ahayday. adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra-iisul wasaaraha. ra-iisul wasaaruhuna inta aan ognahay waxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xilsaartay oo ah doorashooyinkeenu hirgeliyay. marka waxaan ku leenahay udaa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa, ka faragelinin. xilligaaga waa dhammaaday. dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan, ay goosteen, markaa ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. maanta waxaa kuu bannaan waxa waaye ra-iisul wasaara inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymihii uu jeediyey ra-iisul wasaare Roble oo ahaa inuu madaxweynuhiisu ku dayay FKMB ka dhana xukuumadda. agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu ku guuldaraystay doorashadii loo igmaday una qaatay go-aanno isaga u gaara.
maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi. wallaahi warkaasi dee maaha warsan iyo raad leh, waa la yaqaanaa afgembi erigaas macnaha uu leeyahay, macnaha hadda kaga turjumaya xaaladda dalkeena uu ku sugan yahayna maaha. Ra-iisalaha waxaa loo diray doorasho muddo 14 bilood ah ayuu arintaa waday, waana ku guuldaraystay. waxaa kaloo soo galay dacwad ku saabsan in uu hantii dadweyne si gaara uu isticmaalay, gaar ahaan dhul ay lahaayeen ciidamada xoogga dalku. marka intaas lagu soo eedeeyey iyo dacwadaas ku socota, inta ay socoto awooddiisii waa la hakiyey, shaqo kajoojin baana lagu sameeyey. marka afgembi taasi ma aha, waa nidaam sharci oo ay muhiim tahay inuu fahmo oo raaco. maanta marka in idaacadaha propaganda noocaasa laga faafiyo waa waxaan sal iyo raad toona lahayn. kaasi waxa uu ahaa cabdirashiid maxamed xaasheega ismaa warafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada soomaaliya oo ka jawaabayay eedeymaha ku aadan inay madaxtooyadu isku dayday inay afgembido xukuumadda ra-iisul wasaaraha. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa si kulul oo walaac leh uga hadlay xaaladda siyaasadda ee soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeraysay, waxayna ku baaqeen in la joojiyo hadallada xanafta leh ee degdegna loo sii ambaqaado doorashooyinkii dalka ka socday. qoraallo saacadihii u dambeeyey ay dhinacyada soo saareen waxaa soo akhriyey oo warbixintan ka diyaariyey Faarax Lamaan. Mareykanka ayaa soo saaray hadalkii ugu cuslaa ee ku aadan isqabqabsiga soo kala dhex galay madaxda dowladda Soomaaliya. qoraal saacado ka hor ka soo baxay xafiiska kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado, waa sida hadalka loo dhigaye, kuwa isku horgooya dhabbaha nabadda ee Soomaaliya. waxaa kaloo lagu yiri qoraalkaas lasoo dhigay barta Twitterka, isku dayga la isku dayay in lagu hakiyo Maxamed Xuseen Rooble waa mid laga walaaco, waxaanan taageeraynaa dadaalkiisa ku wajahan doorashooyin degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. waxay dhinacyada ugu baaqeen inay ka waantoobaan ficilada iyo hadallada sii hurin kara xaaladda. qoraal kale oo Twitterka lasoo dhigay duhurnimadii maanta ayaa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom waxa uu ku sheegay inuu si buuxda u taageerayo beesha caalamka, xafiiska arrimaha dibadda Mareykanka iyo hay-adda USAID, isaga oo ku baaqay in la qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Soomaaliya. ciidamada Soomaaliya waa inay diiradda saaraan khataraha amniga ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ee ugaarsanaya shacabka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. qoraal kale oo isna shalay ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay iyada oo aad u walaacsan la socoto xaaladda Soomaaliya ee iminka taagan, waxaana loogu baaqay madaxda Soomaalida inay muhiimadda koobaad siiyaan dalka oo ay dejiyaan xiisadda siyaasadeed, kana waantoobaan wixii daandaansi ah ama isticmaal awood taasoo wiiqi karta nabadda iyo deganaanshaha. beesha caalamka oo sida qoraalka lagu sheegay ka kooban howlgalka midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaano, dalalka Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowda Yurub, Finland, France, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Uganda, UK, Mareykanka iyo qaramada midoobay ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inay ka walaacsan yihiin nidaam darrida habraacyada iyo dib u dhacyada ku yimid geedi socodka doorashada. waxaa muhiima ayaa lagu yiri qoraalka inay heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo 27-kii May 2021-ka oo aasaas u ah doorashooyinka in la hirgeliyo iyadoo aan qas dheeraad ah la gelin. waxaa inta ay ku dareen in shir ay si degdeg isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran iyada oo lala tashanayo dhinacyada kale ee danaynaya, dhaqsiyana loogu baahan yahay in la qabto si loo dardalgeliyo loona hagaajiyo geedisocodka doorashooyinka oo laga dhigo kuwa markaa lagu dhaqsado iyo gunaanad lagu kalsoonaado oo ku naallooda kalsoonida dadka Soomaalida. qoraalka ayaa waxa uu u muuqdaa in beesha caalamku ay dirayaan digniin si diblomaasiyadaysan loogu jeedinayo dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo siiqada loo qoray iyo sida loola hadlay madaxda Soomaalidaba ay u muuqanayso in beesha caalamka oo Mareykanku hogaaminayo ay markan ka daaleen isqabqabsiga siyaasadeed iyo sii dabadheeraanshaha doorashooyinka oo xilligoodii mar hore lasoo dhaafay.
aad buu mahadsanyahay faarax lamaane warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalka kasoo yeedhay Mareykanka? Tallaabada uu qaadi karaase maxay noqon kartaa? Su-aalahaas iyo kuwa kaleba waxaan khadka taleefanka ku weydiinay oo u waramay Kawsar Maxamed Cabdilaahi Shawqi Axmed Xayir oo Baraka jaamacad ku taalla dalka hore. saan ognahay khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waa uu kasii daraya markii kasii dambeyso. Marka beesha caalamka ay ugu horeyso Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa baaq isdaba joog ah ay kasoo saaray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddeertan marka Twitterka qoraalada ay soo dhigeen wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda u qaabilsan arrimaha Afrika waxa ay fariintaas ay la socotaa baaq hore ay soo direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku taalo ay ugu yeerayaan dhinacyada isxayo in waxa waaye arrintan ay dejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo la isugu yimaado kulankii ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay golaha wadatashiga ee qaran isbuucan si markaas loo saxo habraaca iyo waxyaabaha mugdigu ku jiro iyo isqabqabsigan hareereeyay arrimaha doorashooyinka. marka baaqan baaqi hore uu isdaba joog ahaa labada maalin lasoo dhaafay soo dhacay ayay daba socdaan. Mareykanka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa caqabada ku ah dhabaha nabadeed ee Soomaaliya. Marka taa maxaa lagu micneyn karaa? Walaa horta su-aashaas waa su-aal runtii aad u adag in haddeertan jawaab saxa laga bixiyo, sababtoo haddaad fiirisid afartii sane lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in waxa waaye ay madax banaani buuxdo ay ka haysatay caalamka, weliba markii ay noqoto in afaaraheeda gudaha waxyaabaha Soomaalida dhexdooda u dhexeeyo waxa runtii dhaqdhaqaaq xooggan oo faragelin ah arrimahan Soomaaliya quseeyana runtii Mareykanka iyo wadamada kaleete Security Council ku jira intaba runtii ma ka arkin. Marka haddeertan kole aniga sidaan u arko waa iska baaq uun, laakiin uma malaynayo runtii waxa waaye in faragelin xooggan in waxa waaye uu Mareykanka soo gelin doono, walow ay ka cabsanayaan iyaga naftirkooda in waxa waaye arrintan hadhowta haddii ay sii dheeraato in waxa waaye ay gobolka markaas amnigiisa khalkhayl uu galo, maadaama Itoobiya naftirkeeda xaaladeeda aysan xasiloonin waqtigan. marka qaabkaas ayaan runtii aniga isdhiilaha, laakiin uma filaayo in waxa waaye wax weyn in waxa waaye uu Mareykanka uu tallaabo weyn waxa waaye haddii ay noqoto xaq ciidan ama haddii kaleeta waxa waaye in uu qaadi karo. War saxafadeedka waxa uu sidoo kale ku sheegay inay isku daygii joojinta awoodda ra-iisul wasaare Roble ay tahay wax laga walwalo, iyagoo dhanka kalena taageeray dadaalada uu ugu jiro inay dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. marka ma la isdhihi karaa Mareykanka waxa uu u saftay dhanka ra-iisul wasaaraha? Haa, Mareykanka iyo Ingiriiska labadaba Twitteradii ay shalay ee soo dhigeen qoraalladooda si cad ayay uga muuqatay runtii in waxa waaye ay taageersan yihiin shirka ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay uu isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka si markaas si loo soo xabaxsanaantan ku timid habraaca doorashooyinka. marka Mareykanka iyo international community guud ahaan ahmiyadda koowaad ee hadda ay saarayaan waxa ay tahay mar un in doorashooyinkan waxa waaye lasoo gebagabeeyo saad la socotay doorashooyinka haddeertan sanad waa ay dhaafeen waqtigooda. ilaa hadda waxaa lasoo doortay 54 kursi oo aqalka sare ah iyo 24 kursi oo aqalka hoose ah. marka ahmiyadda ku waxay saarayaan iyaga bal doorashooyinka inay dhaqaajiyaan ay howlahan aysan istaagin ay socoto si markaas waxa waa doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. haddii markaas madaxweynaha hadda fadhiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sii wado, haddii markaas laga guuleystana qolada kale imaato xukuumad cusubna loo helo mandate cusub haysato iyo baarlamaan cusub. marka iyaga hadda isku soo duuduuba hadalka ahmiyadooda koowaad waa in doorashooyinka la dardargeliyo eesan howlaha doorashooyinka eesan marnaba istaagin. kaasi waxa uu ahaa Shawqi Axmed Xayir oo b b cda u warramayay, lana hadlayay Kawsar Maxamed Cabdillaahi kana warramayay, bal sida ay u muuqatay sida loo fasiran karo hadalka kasoo baxay beesha caalamka. haddii aan eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo rafyooda noo soo mariyay bartaana kulanahay facebook ee dhegeystale magaca Maxamed Shaafi oo Buurama kasoo qoray wuxuu yidhi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ee cirka isku sii shareeray aad baan uga xumahay, waayo lama joogo waqti la bilaabay ulisjiidasho siyaasadeed ee waxaa loo baahan yahay iskuduubni iyo isku tanaasul siyaasadeed si ay dalka uga qabsoonto doorasho daahfuran. dhegeysta kale oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdilaahi Dhaqane oo ku nool magaalada Beledweyne wuxuu yidhi khilaafka ka dhexeeya Roble iyo Farmaajo waxaan leeyahay dadka shacabka laga daayo dagaalka ma awoodaan. hadda dadku shacabka ay dagaal iyo colaad abaaro baan ayaa ka jira wadanka,
marka waxaan leeyahay wadanka wuxuu u baahan yahay doorasho kursigana waa hal kursi danta shacabka hal eedo kuwaas waxaan qaar ka mid ah dhageystayaasheena aragtidooda noo soo mariyay bartaanu ku leenahay Facebook. Kadagaysa BBC Somali mobilekaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com. Haatanna waxa maanta ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuwa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadaba waxa soo baxay cabasho ay qabaan dad u tartamaya kuraastaas, qaar ka mid ah oo ku andacoonaya in si bareer ah looga reebay liiska musharaxiinta u tartamaya labada kursi ee lambaradoodu kala yihiin 217 iyo 203 oo sheegay in loo diiday inay qaataan warqadda dambila'aanta oo ka mid ah shuruudaha loo baahnaa si qofku doorashada u galo. Abdulwali Qasim Gaabo oo sheegay inuu ka mid ah dadku u tartami lahaa kursiga 217 ayaa iga warramay waxa ay ka cabanayaan bal waxa ay tahay. Waxaan ka cabanaynaa walaale taariikhda markay 26kii bishii 12aad oo darad ahayd ayaa gudiga doorashooyinka Jubaland oo soo saaray wargelin degdeg ah oo ay leeyihiin maanta ay bilaabanaysaa diiwaangelintii. Inkastoo jadwalka aysan maalinka ku qornayn oo ay ahayd in liis diiwaangeliyo 27ka aan 27ka sugeynay, hase ahaatee waxaan ku orodnay isla xaruntii gudiga doorashooyinka, waxay noo sheegeen in looga baahan yahay warqadda dambila'aanta. Markii aan markaa nabad sugidii tagnay oo aan tusnay wargelintii gudiga doorashooyinka, waxay yiraahdeen barito la idin siinayo, barito la soo noqdo. Gudigii baan ku laabanay arintii baan u sheegnay, waxay yiraahdeen dib ma leh bari soo laabta oo shalay ahayd. Shalay waxaan tagnay isla nabad sugidii, waxaan weydiinay warqadii magacii bayna weydiyeen. Markaan magacyadeena u sheegnay, kursigaan u sharaxayna u sheegnay, waxayna yiraahdeen 2 saacadood kadib soo laabta. 2 saacadood kadib baan ku noqonay, kadibna albaabkii naga hor istaagay in nalaga furaa la diiday. Gudigii doorashooyinka dib ugu laabanay, waxaanu yiraahdeen warqadda ma haysano, maxaa taa? Waxay yiraahdeen haddaad warqadda wadan wax la idin qaban karo male. Markaa sababta la idin siin waayey warqadda la idinku diiday ma la idin sheegay? Maya, wax sababa oo noola sheegay ma jirto. Annagoo og musharaxiin kursiga loo xiray inay jireen, annagoo taagtaagan oo arkayna aan la siiyey warqadihii oo ay gacmahooda ku wateen, sidaas waqtigii nooga dhacay doorashadiina noolaga reebay. Waxaa tiri gudiga doorashada waxay nagu tiri shuruudihii ka mid ah maydaan buuxin, bal marka cidda dhab ahaan idin diiday inaad warqadda heshaan waayo? Waxaan tuun ka qabnaa kulay kursigan in loo xiray musharaxii horey ugu fadhiyey maamulkana u xiray. Marka arrin iska cad bay ahayd in maamulka uu noor istaagay, gudiga doorashooyinkana wuxuu ku shaqeynayaa amarka maamulka uun sidaan dareensanahay. Laakiin soo waraaqaha loo baahan yahay soo shuruudo ma leh? Suuragal ma taari idinka laftiinu aydan shuruudaha buuxin oo aqrida jeexaysaanba? Maya, oo shuruudihii inaan buuxino in kale waxaa ka horeysa inta nala qaabilo diiwaankooda ee furaan, nala yiraahdo qodobka iyo qodobkaasaa laydinku haystaa, dembiga iyo dembigaasaa laydinku haystaa. Wax naloo sheegay male, wax nagala hadlay male, wareysi nalalama yeelan, diiwaan lama baarin, cid waxna weydiiso, xataa dokumentina weydiiso male. Magaca annaga markii nala weydiiyo kursigana aan sheegno, war iska cad buu ahaa oo dhaxda nalaga celinayay mar walba. Annagu nafteen waan u baahnaan lahayn haddii uu jiri lahaa wax nooca ah, laakiin waa wax iska cad. Midda kale aanu keligay ma aha musharaxan ila socday iyo laba musharax oo kaleba oo iyagana u sharaxnaa kuraasta 203 intaba ma aragtay saasaa noola celinayay afarteenii iyo weliba gabar shanaad oo iyadana kursiga u sharaxneed. Shanteeniiba waan ka harnay doorashada magaaladaana wada joognaa. Waxaan uga harannayna waa warqadda mataqaana dambila'aanta oo caqabad noolaga dhigay. Gudigii doorashadana waxay mar walbana dhahayeen riisankan iyo marmarsiyadana iyagana noola imaanayeen ah waanu idin shaqayn lahayn, laakiin warqadda la'aanteed laynuma shaqayn karo. Arrimahan waa arrimo amni, hay-adaasna waa hay-ad naga madax bannaan, shaqo kuma lihiin. Marka iyagu way saxsanaan marka dhinaca laga eego, laakiin sheekadu waxay u ekeed mid dhinac ka raran. Haddiiba doorashadii iminka siday ku socoto dhacday oo booliska aad raadinayseen rabteen inaad u tartantaan la buuxiyey, maxaa idin qorshaha? Halkeeba aad rabtaan inaad u wareegtaan? Hadda waxaa noo qorsheysan in dariiqii sharciga ah aanu marno ka bilaabanayay inaan xiriir la sameyno gudiga khilaafaadka doorashooyinka. Waanu la xiriirnay oo email baan kula xiriirnay oo dacwadeennii oo dokumentaysan baan u gudbinay. Dacwadaas waan bilaabnay, waana wadnaa, waana dariiqa keliya ee hadda noo furan. Laakiin soo ma ogid in gudiyada lafteeda khilaaf ku dhex jiro oo khilaaf siyaasi iyo gudiyada khilaafaadka u dhexeeya inuu jiro? Sababtaa lafteeda lama socdo? Waanu ognahay in gudiyada gudiga khilaafaadka iyo gudiga
doorashooyinkaba iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay maanta qasan tahay. Hase ahaatee ma rabno inaan halkan kaga harno, waxaanu rabnaa siday rabtaba ha noqotee inaan hadda dacwadeena gudbisano, guddiyadan u gudbino lacagta diiwaangelinta ee cabashadana aan akoontigii loogu talagalay waa hal akoon ee kaan lacagta marka hore aan ku shubno, dacwadiina diyaarino, garabyada xataa kala duwan labada garab ee jiraba inaan la xiriirnaan rabnaa hadda. Anagu weli ma garan karno cidda saxsan iyo cidda kale. kaas waxaa ahaa cabdiweli qaasin gaab oo sheegay inuu ka mid ahaa xirti ku tartamaysay ama rabay inay ku tartamaan kursiga 217. Kursiga waxaa loo doortay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo hore ugu fadhiyay guddiga doorashadan isku day inaan la xidhiidhnana noma ay suuragelin. Haatan Afrikada Bari saacaddu waxay sheegaysaa 5:00 wax ka yar 10 sekond bay leedahay. Hadahan oo kale waxaad dib u dhegaysataan wararka caalamka Rogaal Celisa. Axmed Mursal ayaa diyaar la ah. maxkamadda sare ee dalka Ruushka ayaa mamnuucday mid ka mid ah hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee ugu da'da weyn dalkaas laguna magacaabo Memorial, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in hay'addaasi ay jabisay sharci dhigaya in hay'aduhu ay isu diiwaangeliyaan sidii wakiil shisheeye. dacwad oogayaasha ayaa sheegay in hay'addaasi la mamnuucay ay sawir been ah ka bixisay midowgii Soofiyeedka oo ay ku tilmaantay dowlad argagixisa oo gabaad siin jirtay islamarkaana dhaqan markaasi celin jirtay dambiilayaasha Naaziga. hay'adda Memorial ayaa loo aasaasay in ay ilaaliso xusuusta dhibanayaashii dadkooda la laayay xilligii Stalin, balse waayadan dambe waxay si adag uga soo horjeeday cadaadiska lagu hayo dadka mucaaradka ku ah madaxweyne Putin. xukuumadda Moscow ayaa ku adkaysanaysaa in ay si fudud u dhaqan markaasi gelinayso sharciyada lagaga hortagayo xagjirnimada iyo in markaasi dalka laga ilaaliyo saameynta shisheeye. Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyay in uu khatar geliyey cirbixiyaanada isaga oo markaasi iska indhatiraya waajibaadka hoos yimaada heshiisyada hawada sare. Shiinaha ayaa horraantii bishii Diseembar dacwad u gudbiyey qaramada midoobay, taas oo ku aadanayd in xaruntooda hawada sare ay laba jeer qaaday tallaabo ay kaga hortagayso in ay isku dhacaan dayax gacmeedyada ay hawada sare u dirtay shirkadda SpaceX ee laga leeyahay dalka Mareykanka. isniintii ayaa shacabka Shiinaha ee internetka isticmaala waxay aflagaadeeyeen aasaasaha shirkadda SpaceX Elon Musk, kaas oo gawaaridiisa korontada ku shaqeysa ee Tesla ay aad caan uga yihiin Shiinaha. hay'adda samafalka ka shaqeysa ee Save the Children ayaa xaqiijisay in laba ka mid a shaqaalaheeda lagu dilay dalka Myanmar kadib markii sabtidii hore la helay haraaga maydadka dadka badan 30 qof. war qoraal ah way soo saartay hay'adda ayaa markaasi waxa ay ku xustay in ay aad uga xuntahay dhacdadaasi, waxayna sheegtay in gaariga ay wateen shaqaalahaas la gubay kadib markii jamciyaha militariga Myanmar uu weeraray gobolka Kaya ee ku yaal bariga dalkaas. aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC-da oo Rogaal Celis. dhegeystayaal, qodobada inoo soo socda aad qaybaha dambe ee idaacadeena galabnimo aad ka maqli doontaan waxaa ka mid ah: marka waxaan isku dayay inaan dadka badanaa aan baro ama aan maalinta baraarujiyo maalinta xuquuqaha ay leeyihiin, ugu weyn inay tahay inay register gareeyaan oo isdiiwaan geliyaan si ay maaragtay u codeeyaan qofka ay u baahan yihiin. marka waqti badan bay igu qaadatay inaan dadka aad u baro. waa qurub yaroo ka mid ah barnaamij gaar ah oo sanadka cusub aynu ku eegayno Soomaalida ku nool wadamada dibadda, gaar ahaan qurbaha iyo bal sida ay siyaasadaas ay uga qayb qaataan iyo sida ay qayb uga yihiin masiirada iyaga saameynaya. balse marka hore aynu ku horeyno dhanka iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacan taaga xasaanada kaga qaaday 3 xubnood oo ka tirsan baarlamaankaas kadib markii xafiiska xeerlaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inay dembi ka galeen dowlad goboleedkaas iyadoo lagu eedeeyay inay sameeyeen wax lagu tilmaamay kicin bulsho. xildhibaanadaas oo kale ah xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo xildhibaan Ibraahim Cali Maali waxaana eedeyntay xildhibaanada hortooda ee kasoo jeediyey xeerlaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaata Sheikh Aadan Mukhtaar Shuuri. dhanka kale, isla Koonfur Galbeed baynu ku jirnaaye wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amar uu 48 saacadood gudahood ku farayo taliyaha sirdoonku inuu kusoo gudbiyo warbixin la xidhiidha xaaladda Mukhtaar Roobow oo muddo dhowr sanaa u xidhnaa dowladda Soomaaliya. in muddo ah waxaa arinta Mukhtaar Roobow ka hadlayay siyaasiyiin iyo taageerayaal u lahaa oo ka walaacsanaa xaalkiisa iyo xadhiggiisa. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga amnigii cadaalada oo xisbiga sida weyn ugu dooda ayaa iga waramay sida ay u arkaan go-aanka wasiirka iyo bal waxaa laga filan karo inuu taliyahanisa uu ka warbixiyo.
warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha ee lagu dalbanayo malafka Sheikh Mukhtar ku saabsan annaga ee ka reer Koonfur Galbeed ahaan waxaan u arkaynaa inay tahay warqad lala soo daahay oo loo baahraa mar hore su'aalahaas laga weydiiyo taliska nabad sugida oo muddo 3 sano ah ma ka badan maaragtay afduub ku heystay Sheikh Mukhtar Rowe oo ahaa musharax madaxweyne marka guud ahaan tii waa soo dhaweyneyna waxaan ka wardhoreynaa waxa dhici doona 48 saacadood ee loo qabtay kadib warqada waxa lagu sheegayaa in ehelkiisa iyo dadka uu matalay ay codsadeen in hawshan la baaro marka idinka miyaa wasiirka iyo xukuumadda hadda jirta ku codsaday in hawshan la baaro oo bal halkuu ku dambeeyay in warbixin laga ogaado horta sida aad la socotid walaalow Sheikh Mukhtar 3 sano ee ugu dambeeyay ee uu halkan ku xirnaa cid war ka heshay ama war sax ah ama war toosan ka heshay ma jirin waayo Sheikh Mukhtar isgaarsiina looma ogoleyn oo dadkiisa kula soo xiriiro ehelkiisa iyo aqrab diisa iyo ashiiradiisa iyo asxaabtiisa ay u tagaan looma ogoleyn markii ugu horeysay Sheikh Mukhtar aan warkiisa aan helno ama codkiisaba aan maqalno waxay ahayd markii dhowr bilood ka hor hadii aanan qaldanayn uu kala hadlay idaacadda VOA da uu wareysi dheer uu siiyay ayaa horta ma aragtay inuu ninku nool yahayba maxay ahay dadku inay ogaadaan ugu horeysay hase ahaatee anagu markasta waan hadlaynay idaacadahan maaragtay iyo telefishinada iyo meel kasta aan uga hadlaynay shirar ayaan qabanaynay waxaan codsanaynay in maaragtay noloshiisa iyo caafimaad qabkiisa iyo guud ahaan badqabkiisaba aan ka walwalsanahay iyo meesha uu ku sugan yahay dad badan ayaa qaba warqadan iyo xilliga ay ku soo beegantay oo xilli xaalka siyaasadeed dalku kacsan yahay inay arrimo siyaasadeed un tahay bal idinka laftiina taas ma idin muuqataa horta sida edaba Sheikh Mukhtar iyo qof kasta oo la dulmiyay sharciga wuxuu qabaa in 48 saacadood gudahooda uu ka soo hor muuqdo maxkamad hase ahaatee Sheikh Mukhtar waaba ka duwanaayo wuxuu ku xirnaa meel maaragtay aan xabsi ahayn oo qolo gaar ah oo ay maaragtay ku afduubatay oo ku haystay ayuu maaragtay ii sheeg ku xirnaa marar badan ayaan codsanay dhammaan laamaha ay khusayso aan ka codsanay in Sheikh Mukhtar cadaalad helo hadda ayay noqotay inkastoo aad loola soo daahay marka annaga waa soo dhaweynaynaa mar haddii laga hadlay waxaana ka wardhowraynaa tallaabooyinka kale ee ku xigi doona xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigu ay qaadi doonaan marka ay dhammaato 48 saacadood ee soo socota idinka marka hadalka la soo ururiyo aduunka dadkaas ee ah in xaalku siyaasadeysan yahay oo aan natiijada laga sugi karaa ay iska yartahay dadka qaba idinku waa kaga aragtay diwaantina waxa leedihiin cadaalad baan ka filaynaa miya qodobka 403 ee dastuurka ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u siinayaa inuu yahay xukuumad halgaarsiinta inuu isaga hoggaaminayo amniga iyo doorashadana isaga uu maaragtay ii sheeg maxay ahayd uu xaq u leeyahay inuu gaamiyo marka waxaan ka wardhowraynaa tallaabooyinka kale ee ra-iisul wasaaruhu uu qaadi doono isaga ayaana looga fadhiya ra-iisul wasaaruhu waxaan ka codsanaynaa in Sheikh Mukhtar si degdeg ah uu xorriyadiisa u siiyo marka dhanka laga tago dowladda iyo warqadda ka soo baxday dhinaca maamulka Koonfur Galbeed marnaba kala xiriireen hawshan oo si gaar ah magaalada Hadashare ma tiraadeen arrinkan qorshihiisi iyo qaabkii loo soo deyn lahaa iyo bal xaalku sidoo marayo maamulka Koonfur Galbeed isaga dartiisa ayuu u xiran yahay waxaan dhahnaa annaga qofkii qorax kugu gowracay hadda geed hoos ah ama geed harkii kuguma jiido marka annaga iskuma aanan mashquulin in maaragtay ninkii qoraxda nagu gowracay aan haddana gargaar weydiisana run kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda oo ka warbixinayay bal sida ay warkaan weerdii ama warqadii ka soo baxday wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ee ku aadanayd in 48 saac gudahood lagu keeno xogta xadhigga Mukhtar Rowe bal haatan hadaynu aadno dhanka iyo wararka caalamka saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa kala baryareeyay maalmihiis karantiinka loogu talagalay dadka qaba COVID-19 ase aanay calaamaduhu ka muuqan iyadoo 19-kii cisho laga dhigay 10 maalmood oo keliya xilli uu dalkaas ku sii baahayo fayrasku Axmed Nagaashe ayaa warbixintan gaarka ku eegayay xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada Mareykanka ayaa sheegtay in la kala qaado fayraska corona 2-3 cisho ka hor intaanay astaamaha lagu garto qofka aanay ku soo bixinba
hase yeeshee khubarada caafimaadku waxay dhaliilayaan go'aankan oo ay leeyihiin laguma salaynin xog la hubo iyo baadhitaan lagu sameeyey muddada ay tahay in qofka cudurku ku dhaca uu karantiinka ku jiro. Kor u kaca badan ee cudurka ayaa waxaa sii kordhiyey nooca cusub ee omicron oo haatan aad ugu baahay dalka Maraykanka. Waxaana daraasado hordhaca ay tibaaxayaan in noocani yahay mid isqaadsiintiisu ka badan tahay noocyadii hore, inkastoo dhibtiisu ka khafiifsan tahay. Dr. Peter Ching Hong oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada faafa sidoo kalena ah professor wax ka dhiga jaamacadda California ayaa isagoo BBC da u sharaxaya sababta go'aankan loo qaatay. Waxa uu yidhi, halka cudurkan faafa waxaan u maleynayaa in dadkaani calaamadaha ka muuqan guud ahaan ay gudbiyaan wax ka yar dadka astaamuhu ka muuqda. Marka waa sababta fekerka guud u yahay haddii aanay calaamada ka muuqan inay tahay inaad shaqo tagto shan maalmood hadda waxaad egtaa koonfur Afrika. Haddii aanay calaamada ka muuqan xitaa uma baahnid inaad karantiisho keliya ilaa aad ka xidhnaanayso maaska wejiga toban maalmood. Tirada aadka u sii badanaysa ee dadka marka ay safrayaan karantiinka la gelinayo ayaa culays badan ku haysa ganacsiyo badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha rakaabka qaada, kuwaasoo ku qasbanaaday inay baajiyaan kumanaan duulimaad intii lagu jiray fasaxa ciidda Kirismaska. Madaxda shirkadaha ugu waaweyn diyaaradaha Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka ku baaqayay in arrinta wax laga bedelo maadaama oo ay culays ku tahay dhaqaalaha dalka. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyay CDC ayaa dhankeeda iyadna sheegtay in go'aankan cusubi ku salaysan yahay sayniska, sida awgeedna muddada karantiimaynta ee la soo gaabiyey ay waajib tahay inuu qofku ka dambaysiiyo muddo shan cisha ah oo uu si joogta u xidhnaanayo afsaabka. Dr. Eric Fiegelding oo isna ah khabiir ku takhasusay cilmiga fayraska iyo bakteeriyada iyo sidoo kale dhaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay inaan lagu wargelinin soo jeedintan cusub ee lagu dhimayo muddada karantiinka dadka la gelinayo. Kuma salaysna saynis ama caddayn aan sinaba u arkay oo waxaan u malaynayaa in lagu tiirsanaado sababaha calaamadaha muuqda si aad uga baxdo karantiilka. Ma ahan mid aad loogu kalsoonaan karo in la yiraahdo ugu yaraan tani waa wax fudud. Haddii aadan lahayn wax calaamada ah, waad ka bixi kartaa goor hore karantiilka shanta maalmood ee hore halkii aad uga bixi lahayd toban. aad buu u mahadsan warbixinta. Waxaan la socodsiinayay Axmed Nagaashe oo ka diyaariyey bal sida korona iyo Maraykanku ay isla marayaan iyo xaalka cusub ee ku aadan in karantiilka laga yareeyey dadka aanay ka muuqan calaamadaha fayrasku. Hargeysana waxaa maanta xabsiga magaalada Hargeysa laga sii daayay Idriis Saciid Maxamed oo ku magacdheer Sayidka Barakeysan. Idriis oo ahaa jilaacan ah oo muuqaalada uu duubo aada looga daawaday baraha bulshada ee internetka ayaa 27 ee ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa isagoo xeer laalinta maxkamadda la horgeeyey ay ku soo eedeysay inuu soo bandhigay riwaayad uu ku aflagaadeynayo hogaaminta madaxweyne Muuse Biixid. hase yeeshee dacwadaas isla markiiba maxkamaddu may dhageysan oo waxaa eedeysanaha loo diray rumaan. Siideynta Idriis ayaa haatan la sheegay inay ku timid kadib markii xeer laalintu ka laabatay eedii ay markii hore ku soo oogtay. Sidaas ayaana maanta uu kaga soo baxay xabsigii uu maalmihii u dambeeyey ku jiray. Dhegeystayaal, bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha, xalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Newcastle iyo Manchester United. Ciyaar xalay ha lagu kala baxay Newcastle oo goolka ku horreysay oo uu dhaliyey ciyaaryahanka reer Faransiise ee Saint Maximin waxaa u berbereeyey xilli dambe Edinson Cavani oo beddel kusoo galay, taasoo ka dhigan in Manchester United ay garoonka Newcastle xalay kala soo hubleyshay dhibic keliya, iyadoo tababare Ralf Rangnick uu sheegay inaanu ku qanacsanayn qaabkii kooxdiisu u ciyaartay habeenkii xalay ahaa maadaama uu filayay inay si fudud ay ku badin doonaan. Haddaynu eegno ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee maanta dhacaya, Arsenal iyo Wolverhampton ayaa kulankoodii la baajiyay sababo la xidhiidha fayraska corona oo kusii baahaya kooxahaas. Laakiin ciyaaraha kale ee sidii ay u qorsheysnaayeen u dhici doona waxaa ka mid ah kulanka lixda galabnimo dhexmari doona kooxaha Crystal Palace iyo Norwich City, iyo sidoo kale ciyaarta dhexmari doonta Southampton iyo Tottenham. Sidoo kale ayaana lixda ciyaar dhexmari doonta Watford iyo West Ham United. Waxaa kale oo la baajiyay ciyaartii dhexmari lahayd Leeds United iyo Aston Villa. Sidoo kale ciyaarta u dambeysa caawa xilli dambe la ciyaari doonaa waa ciyaarta dhexmari doonta Leicester City iyo Liverpool oo dabcan kamid a ciyaaraha ugu adag ee toddobaadkan. Dhan kale, haddaynu eegno wararka ciyaaraha ugu muhiimsan, ciyaaryahankii Ferran Torres ee kooxda Manchester City ayaa ka degay Barcelona isagoo ku biiraya kooxdaasi heshiis cusub oo uu saxiixay Man City. ayuu muddooyinkii u dambeeyey muddo sannada ciyaartaygani uu ciyaarayay.
dhanka kale haddii aanu eegno wararka kale ciyaarahana Man Utd-na waxay qaadacday heshiis ay sii amaha kooxda safiila ku doonaysay ciyaaryahanka Martial. Balaatan ay haynu aadno dhanka iyo barnaamijka arahda aanu ku eegayna sanadka cusub Martial. Soomaalida qurbaha iyo waayahooda siyaasadeed waxaa diyaarisay Faadumo Taxadar Yuusuf. wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkaaro oo aan dib ugu milicsanayno sanadkii tegay iyo guulihii ay soo hooyeen soomaalida laga soo doorto wadamada qurbaha ee ay ku nool yihiin. barnaamijkan gaarka oo noqonaya dood gaaban waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Fahad Taxadar Yuusuf, waxaana dooda nagala qayb galaya deeqa dhalac oo ah maayarka magaalada South Puntland ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka, iyo xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka mid a baarlamaanka dalka Finland. waxaan rabaa su-aalaha inaan haatan guda galo oo aan ku bilaabo markan deeqo cabdi dhalac oo iyadoo gobolka South Puntland ee magaalada Maine ee maayarka noqotay. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo deeqo, sideed ku noqotay ama kugu suuragashay horta inaad maayar noqoto? insha allah waa mahadanad walaalo. kolley markii aan dalkan imid waxaan ogaaday in dad badan oo maaragtay hadday noqdaan dad kasoo galootiga ama immigrantka loo yaqaano inayan maaragtay isku taxallujin in siday u noqon lahaayeen citizen ama ay maaragtay ay u qaadan lahaayeen dhalashada. badanaa dhalashada way qaataan dalka Maraykanka markay waqtigoodu gaadho, laakiin iskuma dayaan inay isregister gareeyaan si ay u codeeyaan qofkii ay u baahan yihiin ee markaa u cararaya ama xildhibaanimo ama school board ama hadday noqoto maaragtay dowladda sare ta dhexe iyo ta hooseba. markaa waxaan isku dayay inaan dadka badanaa aan baro ama aan maaragtay baraarujiyo maaragtay xuquuqaha ay leeyihiin ugu weyn inay tahay inay isregister gareeyaan oo isdiiwaan geliyaan si ay maaragtay u codeeyaan qofka ay u baahan yihiin. marka waqti badan bay igu qaadatay inaan dadka aada u baro. training baan qaatay lagu tababariyo dumarka dimuqraadiga ah sida maaragtay local government ama dowladda hoose ama dowladda dhexe haato sida loogu cararo office maarag siyaasadeed. markaan taa qaatay ninkii annaga noo ahaa xafadayda district aan deganahay shaldhibaanka ayaa waxaa la soo dirtay 3 sano. markaa sanad kaliya markuu dhameeyey ayuu iscartilay uu yidhi ma wadi kara shaqadan. markaa waxay noqotay special election wax la yiraahdo in la sameeyo. special electionkii baan ka qayb galay. waxaa iga soo horjeeday nin isagu qolyaha Trump support gareeya oo maaragtay wax badanna deganaa magaaladan oo nin cad oo businessya ku leh. marka waxay noqotay waxaan ugaga badanay number maaragtay laba laab ah baan uga badiyay. markaa sidaasan xildhibaanimada dowladda hoose kusoo galay. mar labaadkiina waxaa la ii soo doortay 3 sano kale. hadda markaa sanadkii 4aad baan hadda ku jiraa, mayorna waan noqday hadda sanadkan 2 sano dambena way hareen insha allah. waa tahay, waad mahadsan tahay. si kooban ayaan rabaa inaan haatan usiiyo Suldaan ayaan siinaya isla su-aashaasi. waxaana weydiinayaa waqti intee leeg ayay kugu qaadatay doonista kursigaasi inaad u tartanto Suldaan, adoo si kooban uga jawaabaya? fursada siyaasaddu sida ay mayor deequ sheegtayba waa waqti dheer bay qaadata, maha wax meesha doonisu markiiba nagu gaaro 2 maalmood iyo 2 sanadood oo wax laga soo bilaabo meel hoose inaad arkibiis noqoto, inaad dadka isbarto. 19 jir baan ahaa markii iigu horreysay siyaasada isku soo sharaxay golaha deegaanka. maan soo bixin, haddana aanoo jiraa 20 jir baa lay doortay markii iigu horreysay golaha deegaanka galo. siyaasada 19 kasoo bilaabay ilaa markaan dihan baarlamaanka ku jiro oo aan noqday xisbiga wadanka kala dhahaya ee dowladda coalition ku jira aan ka noqday guddoomiye ku-xigeen. marka maaha wax si yar lagu soo gaariyo. challenjada ugu badan ee iigu horreeyay daano kulugu bay ahaa maan filayaa marka laga reebo dadka cadaanka dee cunsuriyadda oo dhibaataadii marka laga yimaado dadka jaanabka iyo soomaalida dhexdeeda la ooranayo qofka jaanabaa tahay ma ku dooranayso halkaan, ma tegi kartid, ma gaari kartid, ama de marka qaarka lagu oranayo waxaan waaba xaaraanba laguma codeynayo halkaa tegi. kolley waxaa leeyahay challenjidu badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah maadaama wadamadan aynu degannahay aynu joogno mustaqbalkeenna yahay inaynu siyaasadda ka muuqanno, inaynu ka qayb qaadanno, inaynu halka aynu marwalba fiktim ka noqon lahayn waxaan baan ugu dhacay oran lahayn inaynu inagu deegmiiska otimiiska fadhino. waa tahay maayar deeqo, heerkaas inaad noqonaysid horey ma ugu fakartay weliba wadan aan wadankaagii ahayn? maayar horta umalayn maayo qof maar
maaragtay sidaydoo kale ahoo maaragtay qof madow ah, qof dumar ah, qof muslim ah, haddana xijaaban, in maaragtay loo soo dooran doono meyernimada ama duqa magaalada magaalo dhan wajigeed noqonaya. Uma aanan fikirin weligay, xataa kumaan fikirin inaan maaragtay u cararo maaragt siduu suldaan sheegay. Waxaa kugu qasbaysa cunsuriyadda dadka lagu cunsuriyeynaya, dadka maalin walba kuu soo cabanaya odhanaya waxaanaana lagu sameeyey. Marka waxaad odhanaysaa badad yaa u cod noqonaya, bal yaa u maaragtay voice u noqonaya caruurtii yareed, dhalinyaradii soo koraysay yaa hormood u noqonaya weeye. Marka siduu sheegay suldaan meelde ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Marka sidaasaa aad aad iyo aad igu kaliftay. Ta kale waxaan la hadlay caruurta wadiga weyn caruurteeda 8-22-21 jir, waxaan ku yidhi bal maxaad u malaynaysaan maaragtay haddii aan u cararo office. Marka yarka weyn wuxuu yidhi hooyo anigu waxaan ku dhihi lahaa ha samaynin sidaas, sababtoo ah dadkana waa dad cunsuriyeena maaragtay way ku dhibaataynayaan, albaabadaa la garaaca. Marka aad maaragtay aad rabtay inaad office u cararto waana dadka la hadashid oo tiraadid maaragtay ii codeeya oo way ku wejinayaan su-aala maxaan kuugu codeeya sababta maxaa issueska ay maaragtay iyaga importantka u ama muhiimadda u ahbay ku weydiinayaan. Marka wa markaad isla hadlaysaa waxaan ka baqanaya inay wax ugu sameeyaan ama maaragtay ku dhibaataynayaan iskaga. Marka labada yareerna waxay yidhaahdeen haddaad adigu samaynin yaa maaragtay qaadanay go'aanyaradii tusaya maaragtay jid wanaagsan. Marka kolay arrimahaasaa nagu qasbay iyo maaragtay codkaas in dadkii loo codeeyo lala hadlo oo la tuso. Marka annaga waxaan ku fiicanaa garta statka iyaga main waa statka ugu cadaanka badan United States oo dhan, Maraykan oo dhan, weare the whitest state. Laakiin hadda waxaanu wiil baa noo bilaabay Ghanaian Muslim ah city council anaa ku xigay hadda ilaa iyo 12 qof oo waxaanu nahay immigrant oo maaragtay haysta public office. Marka insha allah intaa inay kasii badnaan doonto. Waata xildhibaan Suldaan, maxaad u malaynaysaa in xilkan lagugu doortay iyadoo weliba ay kula tartamayeen dad wadankaasi asal ahaan kasoo jeeda, adigoo weliba sheegay caqabado waaweyn inay ka hor yimaadeen? Sidaa la sheegay ba in kulley siyaasadda wadamadan aan degannahay maaha siyaasad ku salaysan sida siyaasadda wadankeenii qabiil iyo magaranaysa waxyaaba lamid ah. Dadku waxay kugu codeynayaan sida ay mayr deeda sheegtay ajandahaaga la timaado. Aniga dadka iyo codeeya waxay u badan yihiin dadka dhalinyarada ah, jaamacadaha ku jira, dadka akademiga ay u badan yihiin. Inta badanna maalin kali intaad soo sharaxdoon markii lagu codeyn maayo waxaa ka horeysa inaad marka hore tahay qof dadka caan ah oo la yaqaano oo media ay ka hadlaan oo activisti oo waxyaaba badan ka hadla oo dowlad badan ka qayb gala. Marka social media dad badan bay ugu xidhaan waxyaaba badan ba waaweyn loodkan ka sameeyey intaan arkitaan oo siyaasiga marka kulli waxyaabahaas ay fugeyey inaan dhalinyaro badan ay codkooda igu aaminaan. City Council markaan fadhiyey markii la doortay termki ugu horeeyey waxaan ka bedelay sharciyo fara badan oo dadka dhibaato ku hayay. Tusaale ahaan marka qof mau shaqo dalbanayo waxaa lagu sameyn jiray barrier discrimination baa lagu sameyn jiray oo haduu magaciisu ajaanib yahay ama agekiisu age gaadhay inaan shaqo la siin jirin. Imika waxaa sidoo ka bedelay wadanka qof marku shaqo dalbanayo uma baahna inuu magaciisa ku qoro, inuu agekiisa ku qoro, inuu adreskiisa ku qoro, keliya waxaad ku qoraysaa aqoontaada iyo khibraddaada. Marka taasina waxay keentay dadkii oo dhan inay sinnaadaan oo dad badan saa shaqo ku helaan. Marka waxaan aaminsanay wadankan qofku wuxuu kugu codeynayaa maxaad soo qabatay dadku aad bay kugu kala ogaranayaan maalmaha baarlamaanka waxaad ka hadlayso. Waxaan aaminsanay dadka igu codeeyeen inaan ahaa qof aktif ah, aad firfircoon. Marka waqa soomaali badan waxaa laga yaabaa inay iqul daraynayaan ama danaynayaan inay u ortaan kuraastaad warodeen kuwa lamida iyo kuwa kaleba. Marka waxaa suuragala inay isleeyihiin halkan soomaali ma joogto cidiidiina codeynaysa ma jirto. Marka adiga sidee baad ugu dhiiratay wadana wadankaagii ahayn soomaali ku codeysa ama codka ku filan aadan ka helayn in aad guul ka raadiso? Waa su-aal fiican. Anu waxaan oran lahaa qofku hadduu marka horeba siyaasadda usoo gelayo soomaalida waxay u codeyso keliya qofkaasi habeed ka jooga siyaasadda waxa iska daayo ama soomaaliya ha tago oo halkaa siyaasi ka noqdo. Wadamadan aan joogno dad badan baa jira oo isku baahiya oo ku codeynaya oo dhibaatadooda ku taabanayso oo arday leh dad muxuu ahaa waxba haysana. Marka waa inaad dadka codka ka doonto, waa inaad dadka wadanka u leedahay majoritiga codkooda kugu aaminaan. Sidaad sheegtay wadamo badan maraysita oo dadka soomaalida ama dadka muslimiinta abada aanay hal qof soo saari karin. Finland waxaanu degannahay almost 20 sano Soomaaliya Finland degan tahay. Intaasoo doorashada soomaalidu way iskula sharaxaysay weligeedna qof may soo saarin. Dhibaatadana waxa weeyaan dadkana soomaalida ah waxaad moodaa inaanay ka weynaan weli inay qaarkood u kambeyn gareeyaan sidii in soomaaliya la joogo kale oo iyagii jahliyadii iyo soomaalidii iyo saa lagu doonayo. Dadka wadankan waa inaad dhibeetyada waa inaad ka qayb gasho, waa inaad tiifyada ka hadasho, waa inaad meesha isku xayeysiiyaan isku xayeysiiso, waa inay anigu markaan soo sharaxay waxaan kusoo qoray social media waxaan rabaa inaan soo sharaxo. Laakiin haddaanan haysan taageerayaal fara badan oo kambeynkii ka shaqaynaya isma soo sharaxayo. In ka yar 8-4 saacado
500 qof ay isdiiwaan geliyay in campaign ay ka shaqeynayaan oo qof waliba role qaadanayo kadib baan go'aansaday inaan soo sharaxo Soomaali ma yahay mise ajnabi cid walba way lahaayeen mid kasta way lahaayeen marka waxaan oran karaa in xafladaha xitaa codka ka helay leeyga codeeyay ma yahay xitaa xafladaha muslim ah ee deegaan oo degan yihiin marka muhiimadu waxa weeyaan in qofku inaanu ka tagin dhaqankiisa diintiisa wuxuu yahay ku faano ugtahay adigu sidaada in lagu dooranayo in meesha dadka gaar marka waxaan oran lahaa ka baqanina inaad soo sharaxdaan because of magaalada deegaankii in Soomaali ma degana dadka cadaanka dhex gala dadka cadaanka baahiyo sameeyay sida ay maayar deeqo sheegtay arrimo badan volunteer ka shaqeeya dibatay maayar deeqo ee Soomaali badan waxa la sheegaa inay markay tagaan wadamada qurbaha ay hal meel wada degaan isku ururiyaan inkastoo qaar kamid caruurtooda la sheego inay dhex galaan bulshooyinka kale ay la qabsadaan dhaqanka bulshooyinka kale maxaad u malaynaysaa inay Soomaalida ee kuwa wadanka Soomaaliya ka tagay ee qurbaha tagay inay hal meel ay wada degaan walaalahay kalay anigu waqtina uma arko in hal meel la wada dego ama maaratay leh urursado waa wax wanaagsan weeye laakiin marka la is urursado la is yimaado waxa wanaagsan marka in mowqif la wada lahaado oo hal meel laga soo wada jeesto hal cod la wada lahaado oo Soomaalinimo maaratay loo wada shaqeeyo soo marka waxa loo baahan yahay Soomaalida in meel walba isku ururina haddana inaynu maaratay dhaqankeeda aanan sharciyada ka taagan dalka haddana aan baran oo nan dhexgelin dadka kale oo qaban kara weeye waa inaad baratid inaynu maaratay system isku sida u shaqeeyaan waa tahay aad baad mahadsantihiin labadii ba deeq abdi dhalac iyo sultaan saciid sidoo kale waxaan la hadalay xildhibaan Cali Ducaale kaasi oo laga soo doortay gobolka Nakskooshiya xildhibaan Cali oo ah qof ku cusub siyaasadda ayaa kanada galay sanadkii 1997 markii hore waxaan weydiiyay bal sida ugu soo urgashay inuu noqdo xildhibaan kasbashada xilkan oo waa wax Ilaahay mahadeed leeyahay dadaalkeedana aan la imid meeshan qoti baan ku imid markaan imid waxaan ku talagalay sida aan wadankan ugu noolaan lahaa waxna dadka ula qaybsan lahaa arinta waxay igu kaliftay inaan horta koo wax barto marka labaad inaan dadka u adeego oo si volunteer aan dadka ugu adeego labadaas fursadood waxay ii sahleen inaan ogaado wadanka waxa ka jira sida wadanka loogu noolaado sida wadanka wax loo qaybsado arrimahaas ogaanshahooda qabadkii aan dadka u hayay ayaa ii sababay inay suuragal ii noqoto inaan xilkan qaado waxyaalaha u qaban jirtay intii hore oo aad friiga ku shaqeyn jirtay ama sida bilaashka maxaad u qaban jirtay gaarana ma Soomaalida baad ugu shaqeyn jirtay mase dadka guud oo wadanka ama gobolkaaga u shaqeyn jirtay shaqadaydu laba nooc bay ahayd waa mid xirfadeed oo waxaan noqday dadka damiya waxaan ka gaaray ilaa heer officer midda labaadna waxay ahayd bulshada adeegideeda bulshadan u adeegahayay runtii magac ma kala lahayn cid walba waan u soo shaqeeyay waan u soo adeegay laakiin inta badan culayskayga juhdigaygu wuxuu ku badnaa dadka soo galootiga ama madow ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan ama meelo kale ha ka yimaadaan khaasatan dadka soomaalida ah waa tahay horey Cali ma ugu fakartay in aad xilka qabanaysid hadda gobolka aad joogtid iyadoo weliba ay ku nool yihiin Soomaali aan codkooda kugu filayn hore ma ugu fakartay taas runtii hore uguma fakirin arrintaas waa arrin Ilaahay xukunkeeda leeyahay midda labaad waa arrin laygu dhiirageliyay inaan arrintaas sameeyo shaqsiyan ma aanan ahayn qof siyaasad aan ka soo shaqeeyay ama ku talagalay walow aan iskuul u aaday oo aan jaamacad u aaday haddana fakar wuxuu ahaa ka yimid bulshada aan soo shaqeeyay iguna dhiirageliyay inay jirto baahi loona baahan yahay qof baahidaas xaqabtiri kara in la helo qofkaasna aan noqon karo Cali hore waxaad uga tagtay Soomaaliya markaad wadankaasi Kanada aad tagaysay maadaama aad haatan aad xilka haysid oo xildhibaan ka tahay mid ka mid a gobollada wadankaasi waxaan rabay inaan ku weydiiyo doorasho Soomaaliyana waad la socotaa doorasho ayaa ka jirta muddo soo jiidantay maxaad isleedahay cashara oo waa laga baran karaa wadanka aad joogtid oo Soomaalida kale ay ku dhaqmi kartaa arrin jirta weeye wadanku dhib badan buu soo maray marxalado kala duwan oo siyaasadeed buu soo maray dadka hadda wadanka jooga inta badan oo siyaasadaha ku jirana intooda badan dad ka yimid weeye wadamadan qurbaha ah runtii qaarna wa
waxbay ku soo kordhiyeen kuwana waxba kuma soo kordhin dadkaas ayaga ah oo hadda waddanka jooga adduunku hadda adduun hore maray weeye oo wax walba lagu ogaan karo saacado dad badanoo aqoon lahna way joogaan wayna tageen waddanka waxay ila tahay runtii waxa keliya oo loo baahan yahay waxaa weeye dadku waxa ay dadka u qabanahayaan inay daacadmi yihiin waxa keliya oo meesha ka maqan daacadnimo weeye aqoon ma aha garashana ma aha waxaan ilaahay ka baryhayaa dadkaas ayaga ah inuu ilaahay waafajiyo xilka iyo mas-uuliyadda ay raadinahayaan inuu ahaado mid ku salaysan in dadka loo adeego intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa sanadkii tegay iyo xilalka lasoo doorto soomaalida qurbaha ku nool tan iyo intaan mar kale ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad waarta. isla sidoo kale waxaa intaa ku eeg guud ahaanba barnaamijkeeni galabnimo oo aan idinla socodsiinayay anigoo cabdiraxmaan cali dhimbiil dhegeystayaal tan iyo kulanti dambe inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.